kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu door karoon qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa kamida maamulka degmada Balcad oo weerar xalay al-shabaab ay ku qaadeen ku eedeeyay madaxda dawladda Soomaaliya ugu sareysa dawladda Soomaaliya iyo Ahlusunna oo heshiis ka gaaray khaafi ka tagna Galmudug madaxa xukuumadda Galmudug Shaakir oo ka hadlay sida ay u arkaan heshiiska ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mareykanka oo ka hadlay heshiiska dawladda federaalka iyo Ahlusunna madaxa xisbiyada qaran oo ka digay haliska dhalan karta hindisa sharciyeed la horgeynayo golaha wasiirada Soomaaliya caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warka shirkada heshiis la galay in dhusadiisa ay disha kanaacada iyo cayayaanka kale qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaan warka imikana u diyaar garoba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyay in al-shabaab ay xalay weerar culus ku qaadeen xirada ciidamada xoogga dalka ee Hiilweyne maamulka ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in xirada oo dhan ay gubatay isla markaana ay maqlayeen rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha waxaana dawladda ay ku eedeeyeen in ay dayacday maamulkaasi ama degmada Balcad maamulka ayaa sheegaya in al-shabaab ay weerarkan ku dileen ilaa 5 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan laba haweenaha iya kaptan ka tirsan ciidanka xoogga dalka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo dawladdiisa ayaa mar badan lagu eedeeyay in ay dayaceen gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada balcad iyo deegaano ku dhow oo shabaabku ay aad ugu xoogan yihiin wararka laga helay balcad ayaa sheegaya in shabaabka gudaha u galay xerada Hiilweyne ay gubeen gawaarida militariga iyo waliba teendhooyinka ciidanka wali lama hayo khasaare nafeed oo ka dhashay weerarka xoogga al-shabaab oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ayaa dhowr jihe ka weeraray xerada Hiilweyne oo saldhig ciidan u ahaa ciidanka xoogga dalka halka uu dagaalku ka dhacay iyo waliba deegaanada ka fogba waxaa laga maqlayay hubka ay labada dhinac ee dagaalamaya isu adeegsanayaan waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasii laga maqlay qaraxyo xoogan wararka laga helay magaalada dhuuso mareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo Ahlusunna ee ku aadanaya arrimaha dhismaha maamulka Galmudug wadahadal maalmihii la soo dhaafay uu socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hoggaanka Ahlusunna ayaa kaba dambeys waxa saaka laga gaaray heshiis buuxa iyadoo la xalliyay tabashooyinkii dhanka Ahlusunna iyo waliba caqabadihii ku hor gudbanaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug Ahlusunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaan oo ah qoondada baarlamaanka Galmudug kaasi oo ka imanaya ilaa 89 kursi oo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmuduga waxaana qodobkan uu ahaa kan ugu weynaa ee ay isku hayeen dawladda federaalka iyo Ahlusunna maadaama Ahlusunna ay dalbatay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in arintan la gaaray kadib wada hadallo u socday muddooyinkii la soo dhaafay dawladda federaalka iyo Ahlusunna iyada oo qodobka ugu weyn ee ay isku hayeen labada dhinac ay ahayd arinta xurista baarlamaanka iyo waliba qoondada la siinayo Ahlusunna heshiiska ayaa lagu xusay in gacan ay ka geysan odayaasha dhaqanka ganacsato siyaasiyiin shakhsiyaad magac leh oo ka soo jeeda deegaanka iyo beesha caalamka oo ay wasaaraddu sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay xildhibaanmaha salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray in Ahlusunna iyo dawladda Soomaaliya ay heshiis ka gaareen khilaafkii taagnaa wuuna uga mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dadaal badan ku bixiyay arrintan dhinaca kaleetana madaxa xukuumadda Galmudug isla markaasna ka tirsan hoggaanka Ahlusunna wal jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo dhaweeyay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ee lagu sheegay heshiiska dhaxmaray Ahlusunna iyo dawladda dhexe warsaxaafeed uu soo saaray Shaakir ayuu ku cadeeyay inay aqbaleen in Ahlusunna ay soo xulaan 20 xildhibaan oo ka mid ah 89 xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug isagoo u mahadceliyay culimadinka Ahlusunna wal jamaaca meel kasta oo ay joogaan dadaalka ay geliyeen hirgelinta heshiis dhexmara dawladda Soomaaliya iyo Galmudug Shaakir ayaa tilmaamay in ay u tanaasuleen shacabka Galmudug isla markaana ay aqbaleen heshiiska Ahlusunna iyo dawladda dhexe sidoo kale beesha caalamka ay uga mahadceliyay dadaalka ay ku bixiyeen sidii heshiiskan loo gaari lahaa ugu dambeyntii Shaakir ayaa shacabka Galmudug u baaqay in ay ka wada qayb qaataan dhismaha maamulka Galmudug isla wararka heshiiska dawladda federaalka iyo Ahlusunna ayaan ku guda jirnaayee
safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donor Yamamoto ayaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee waday dadaalka wada hadallada Ahlusunna iyo dawladda dhexe ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay wada gaareen dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna wal Jamaa Donor Yamamoto oo soo saaray war saxafadeed ayaa waxa uu sheegay in dawladda Mareykanka ay markasta ka go'an tahay inay taageerto heshiisada noocan oo kale ah isla markaana ay hubiso hirgelintooda si loo gaaro nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tanaasulka adag oo ay sameeyeen dawladda dhexe iyo Ahlusunna ee ku aadan qaabka doorashada iyo qaybsiga xubnaha baarlamaanka isagoo ugu baaqay labada dhinac inay hirgeliyaan heshiiska Yamamoto ayaa ugu dambeyntii xusay in dawladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay fududeyso gargaarka bini'aadamnimo kaalmada amniga iyo waliba horumarka dhaqaale ee dadka reer galmudug maadaama uu sheegay in gobolkaasi uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya hadalka ka soo baxay Yamamoto safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay dawladda Soomaaliya iyo Ahlusunna heshiiska gaareen khilaafka ka tagna doorashada galmudug iyadoo Ahlusunna loo ogolaaday inay soo xulaan 20 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ka galmudug madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor yimaaday inta sharciyeedka hay'adaha aan dawliga ahayn ee 2019 ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta isla markaasna ay maanta ka doodayaan golaha xukuumadda Soomaaliya madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in macnaha ugu weyn ee ku dugan xeerka uu yahay in wasiirka ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo waliba sifaha hay'adaha deeqaha bixiya ay u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada iyadoo hay'adda shaqadeeda aan lagu qancin lagalana noqon doono ogolaansho go'aanka wasiirkuna uu yahay mid kama dambaysa madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hindisa sharciyadka hay'adaha aan dawliga ahayn uu caqabad ku noqon doono heshiisadii lala galay Soomaaliland oo dhigaya in aan la siyaasadeyn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo waliba mashaariicda horumarinta iyada oo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo iyo waliba sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac sidoo kalena madasha ayaa xustay in ujeedada heshiisada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wada hadallo macno leh oo dhexmara xukuumadda dhexe ee Soomaaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla ogol yahay madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada haysa u sheegtay inay waajib ku tahay si aan baqaayada ballamihii hore loo galay iyo waliba dadaalladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed lagala taxadaro talaabo kasta oo xagal daacin karta dadaalladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dib u heshiisiin dhexmarta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo waliba cadaalad la'aantu kala irdhaysay loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad iyo waliba cagajugleyn siyaasadeed ama sharci qodobka caalamka shirkada heshiis la galay nin dhuusadiisa ay disho kaneecada iyo cayayaanka halkeen ninkaasi ku nool yahay maxayse dhuusadiisu uga duwan tahay mid dadka kale ku soo dhawaada qodobkaasi oo faahfaahsan daawadayaal Joy Rwamirama oo 48 sano jir ah una dhashay dalka Uganda kuna nool magaalada caasimadda ee Kampala ayaa sheegay in dhuusadiisa ay dili karto kaneecada iyo cayayaanka kale ee u jira ilaa 6 mitir arintan oo soo shaacbaxday dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa sheekadiisa baahiyay wargeysyada kala ah Damira iyo waliba The Sun ee ka soo baxa dalka Ingiriiska waxayna ku soo warameen in Joy ay haatan shaqaaleysiyeen oo ay heshiis la galeen shirkada sameeya daawooyinka looga hortago cayayaanka waxaan cunaa cunto la mid ah tan dadka kale ay cunaan balse ma jira cayayaan ku dhiran kara in uu ii soo dhawaado xitaa daqsiga ayuu yiri Joy ninkan oo aad looga yaqaan magaalada Kampala ayaa waxa uu intaas raaciyay in maalin walba uu qabeysto si la mid ah sida dadka kale neftayda waa mid la mid ah tan dadka kale balse waxay khatar ku tahay cayayaanka iyo kaneecada ayuu hadalkiisa si raaciyay ninkan ayaa dadka yaqaana oo ka mid yahay James Yoweri waxa uu wargeyska The Sun u sheegay in Jay uu yahay nin aad loo yaqaano dhuusadiisana ay disho kaneecada marka uu Jay joogo dhamaanteen waan ognahay in kaneecada iyo cayayaanka aan lagu arki karin agagaarkeena dadka aad ayuu u ixtiraamaa balse waxa uu neefsadaa ama uu dhuusaa marka ay kaneecada ka soo buuxsanto halka uu ku sugan yahay qaar ka mid ah dadka ku noolaa tuulada uu degan yahay ninkan ka hor inta uusan imaanin magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa sheegay inaysan jirin qof ku nool tuuladaasi oo ay waxyeelo ka soo gaadhay kaneecada maadaama neefta ka soo baxda ninkan ay sheegeen in ay ku diirsadeen
mid ka mid ah uqaasha deegaanka uu ku noolaa ninkan ayaa sheegay in Joy uu yaqaanay tan iyo yaraantiisi marka la gaaro xilliyada kanaacada uu la joogi jiray isaga si uu uga badbaado waxyeelada ka dhalata qaniyada kanaacada waxaana uu yiri waanagahay hibada uu ala siiyay Joy waana kaxayn jiray xilliyada kanaacada si uu inooga fogeeyo kanaacada si ixtiraam uu ku dheehan yahay ayuu u sii daayaa waxayna ka takhallustaa cayaanka iyo kanaacada oo markiiba waa ay soo daadanayaan ayuu hadalkiisa ku daray walow aan si madax banaan loo xaqiijin karin sax ahaanshaha arrintan ayaa haddana wargeysada saan waxa uu sheegay in sidoo kale uu wareystay dad aqoon u leh ninkan waxaase aan la ogeyn sababta keenta in neefta ninkan ay noqoto mid dili karta cayaanka maadaama uu sheegay in neeftiisa ay la mid tahay midda dadka kale inkastoo aan la ogeyn shirkadaha heshiiska la galay ninkan ayaa haddana Joy waxa uu sheegay in shirkadaasi ay malaayiin lacag ah siinayaan isaga si daawooyin looga hortago cayaanka iyo kanaacada looga sameeyo dhuusadiisa hasaya shaarintan ayaa waxa ay dood iyo waliba maadeysi ka dhaxabuurtay baraha bulshada ee dalka Uganda waxaana ay dad badan sheegeen in arrintani ay tahay wax la yaabo iyagoo isweydiinaya waxa ay neeftiisa kaga duwan tahay tan dadka kale waxyeelada ka dhalata kanaacada ayaa dhibaato ba'an ku haysa qaaradda Afrika haddii ay dhab noqoto arrintan waxaa muuqata in xal loo helay waxyeelada kanaacada iyo waliba cayaanka kale daawadeelintaasi waxaa nooga dhan warkii.